السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ياشا قيمة بدنا جمعة ونعكس نسد وكلا تقول أنتم ناس نكون نسد وهذا برنامج كأنه لايف ترانس في أبديت وأنا قصو قاعدة نشي كوين كارما حنت السوق يروب كجرام يو سد وكلا قوضة بدأ فشل كنقضان فضلا دعوة دياء تساحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سار وحامر كواتك بالله ونشي كوين كوحدة مان سيد كجرام صوبتو نادي وحين لو داقنا عيوانا يروب نهستان برنامج كان ورجي سد وحانو قصو قاعدة هاري كين قعانتيني قصو لغاين وحين قاعدة قيمة العقد وقاري بقولي لحد مليون أبون سيتي انت اسكو ما غابسن اس داوداش اما السوق وها او هرسن لبا عيارتو كلا دوون ميدكا كواد خويا جا غيرليش كانتني كوسو ديغان اي ودو عن كو هدا استون فيلا كو ليجند انا قيمه العقد او غاريا 100 مليون اوبون لان هاتو هي بعد غوب غو جنا بدل كابتن كود هي كو غول درستين قادشد نينكا لو مغاخا سميث رو و ارسنال قندلاس درو سيح لكن هاتو هي كو دوين كو استون فيلا سو قاتن عياريان كا جاميكان غربا كا دولو يا لو مغاخا ليون بيلي سدا شبكه ديلي ميل اي دابا اي سادرت مركز سيتي وا كا ديار 100 مليون او بون inay ku soo qaataan Jack Grealish kooxdana suuq wadareed ka dhigi doonta hadii ay Harry Kane iyo Jack Grealish kooda darsadaan sidoo kale daawadaash qabada kooxda Man City waxay wada xajid ku jirtaa naadiga Sporting Lisbon waxayna ka doonaa ciyaaranka Portuguese ka galabka midiga daafaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Nuno Mendes kan waa 19 jir City dabcan waxay doonayaan gacantani ku soo dhigan ka hor inta uusan bilaabin Premier League Manchester City waxaa lagu diiday 20 mliyan bon ama qiimo lacageed oo gaaraya 20 mliyan oo euro haatan City waxay diyaarinayaan dabcan inay gudbiyaan dalab toos ah ku aadan ciyaarankan oo gaaraya 20 mliyan bon ilaa 30 mliyan oo bon qiimo lacageed u dhaxay waxaan u dhigmataa 30 mliyan oo euro ilaa 35 mliyan oo euro sida haatan shabakada record ee daabaceeso ko inkastoo kooxda Sporting Lisbon ciyaarankan ku qiimeeso 43 mliyan oo bon ama 50 mliyan oo euro haddana duruufaha jira ee saameynta COVID-19 waxaa lagu wadaa City dalabka in laga aqbali doono ciyaarankan ogaada daawadaash qan badan waxa baad goob ugu jira qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo ay ka mid yihiin Man United, Barcelona iyo Real Madrid laakiin macallin Guardiola haatan xoogga saaraa sidii gacanta lagu soo dhigi lahay ninka lagu magacaabo Nuno Mendes dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool culays soo ku soo baxay oo ku aadan Mohamed Salah inuu ka tashto maamulka kooxda Liverpool ciyaarankan wuxuu doonayaa kooxda Liverpool inuu ka tashto inkastoo qandaraaskiisa haatan ka harsantay 2 sano ku egyay June 2023 sida haatan shabakada caanka ee The Mirror iyo Express ee daabacayaan Salah oo jeclaan lahaa xagaagan Liverpool inuu isaga tago kuna biiro kooxaha Barcelona iyo sidoo kale dabcan Real Madrid midkood laakiin waxa la wadaa kooxda Spanishka haatan lacagama heystaan arinkaas awood marka Salah xagaa kale garoonka Anfield soo joogi doona ciyaarahankan ma doonaa qandaraas kordhin inuu sameeyo wuxuuna raba xagaaga dambe kooxda Liverpool qiimo jab inuu kaga tago markaas oo qandaraaskiisa ka hari doono 12 bilood oo qura tan iyo bishii December ama dabyaaqadii sanad kor Mohamed Salah oo marar kale duwan ku celceliyay inuu jecel yahay ka ciyaarista La Liga Spain iyo Kubritaanka Real Madrid ama Barcelona midkood ciyaarahankan wuxuu si cad u sheegay maamulka Liverpool inaysan muhiim u arkin maadaama qandaraaskiisa 2 sano ka haysan cidna aysan la hadlin halka ciyaartoyda qaarkood sida Virgil van Dijk, Fabinho, Alisson Becker iyo xiddiga kale ee wada xajood Liverpool kula jiraan sidii qandaraaska lagu kordhin lahaa marka shabakada dambe waxay daabacaysaa Salah markiisu ka argudan doona maamulka Liverpool wuxuuna la damacsan yahay xagaaga dambe qiimo jab inuu kaga tago si uu dabcankaas La Liga Spain u aado kuna biiro Barcelona ama Real Madrid isla wararka kooxda Liverpool waxaa qayb ka ah daawadayaash qiimaha badan shabakada caanka lagu magacaabo Sporting Media saadu xeed daabacaysa Franka Yannick saaqad kan dheer kaga ciyaara kooxda AC Milan Liverpool wuxuu ku soo jeedinayaa mushaar far badan ciyaarankan waxay u ballan qaadeen sanadkii inay siin doonaan 8 milyan oo euro ciyaarankan qadka dheer ka ciyaara Ivorian ku xuguda 12 bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa inkastoo Milan dabcan ciyaarankan u bandhigay 3 milyan iyo bar euro inuu qaato hadana wuxuu dalbaday 6 milyan oo euro laakiin hadda Sporting Media saadu xeed banaanka soo dhigtay in Franka Yannick saay madax u ruuxi doono Liverpool maadaama 8 milyan oo euro diyaar u leeyihiin dabcan lacagta 2 milyan oo euro waxay dheertaa midda asagu ka dalbanaya kooxda Milan waxaa la rajaynayaa ciyaarankan ay Volianka markuu soo dhameystay waajibaad gudashada qarankiisa asagu haatan kala qayb qaadanaya koobka olombikada adduunka kadib inuu go'aan gaari doono hadii uu baxay Franka Yannick saay kooxda Milan waxay dalban doontaa qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro waxayna u badan tahay leh kooxda Liverpool lacagtaas inay bixin karto si ay dabcan u galiyaan booskii uu baneeyay Gianni Wijnaldum oo si bilaash ku aaday kooxda Paris Saint-Germain daawadayaasha qiimaha badan waxaan soo qaadanay markaan kooxda Spurs fadhi uma yaal maadaama ay ogolaadeen bixitaanka gaamiyooda Harry Kane haatan shabakada Star waxay daawaceen Spurs inay u dhaqaaqeen soo qaadashada Antoine Griezmann ciyaarahan Faransiiska kooxda Barcelona ee fasaxaysa madaxweyne Laporte wuxuu sheegay dabcan inuu gacmo furan ku soo dhaweynayo dalab kasto ku aadan Griezmann sida darteed markii Spurs waxay diyaarinayaan dalab lacageed oo gaaray 8 milyan oo euro waana lacagaha ay ku doonayso kooxda Barcelona tani hadii ay dhab noqoto Barcelona culays weyn ka digi doona sababtoo ah kooxdan lacag kaashi aad ay ugu baahan tahay sida darteed markii Griezmann waxa la leeyahay Premier League iman doona wuxuuna ku biiraa kooxda Spurs oo cash far badan ka heliso iibinta ninka lagu magacaabo Harry Kane sida darteed markuu xalle Barcelona meel aysan filin ayaa lacag kaga soo carfoosa waana kooxda Spurs oo diyaar la ah 8 milyan oo euro inay ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan Antoine Griezmann marka aragtidiina ka dhiibta Barcelona culays ka digirabo maadaama lacag cash ku filan kooxdan ay ka helraan naadiga Spurs
dhinaca kale maxaa kasoo kordhay xaaladda ninka lagu magacaa Rafael Varane? Waxaynu kula wadaagnay barnaamijkeena wargeysada Varane inuu kusoo laabtay magaalada Madrid. Sidoo kale maanta Jimcaha wuxuu bilaabay tababarka kooxda Madrid, wuxuuna imaaday xarada tababarka Madrid ee loo yaqaan Valdeblas. Sidoo kale journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu daabacay Rafael Varane inuu tixgelinayo cilaaqaadka wanaagsan kala dhexeeya kooxda Real Madrid iyo qandaraaska kula jira 12 bilood ka harsan marka Varane wax gadooda ma wado. Saa darteed ciyaarankan wuxuu diyaar u yahay tababarka inuu sameeyo kooxda Ancelotti qayb uu ka noqdo, wuxuuna sugan doonaa wadaxaajood ku dhexeeya Real Madrid iyo Manchester United halkuu ku dhamaan doono sababtoo ah Varane United wuxuu la galay heshiiska shaqsiga ah 5 sano contractina u seexo toddobaadkii uu qaatay 200,000 oo bond. Shabakada Marca waxay leedahay si kastoo dhibca Madrid isku adkayaan ma celin karaan Faransiiskan sababtoo ah cilaaqaad wanaagsanna kooxda u muujiyey, waajibaadka saarana uu gudanaa oo tababarkiina uu imaado diyaarna wuxuu u yahay kooxda inuu u ciyaaro. Saa darteed marka waxay ogyihin Real Madrid haddii ay sii ceshtaan Rafael Varane xagaaga dambilaash inuu kaga tegi doono. Waxaa qasab ku ah kooxda Isbaanishka wadaxaajoodka kula jira Manchester United inay dabcan fududeeyaan oo ay United ka qaataan lacagaha gaaray 40 milyan oo bond, inkastoo Real haatan ay taagayeen 10 milyan oo bond. Marka waxaa leeyahay daawadaash qabada Rafael Varane wax rabshiid dagaal ma wado, waajibaadka saaran Real Madrid ahaan inuu gutana haatan diyaar u yahay haddii labada kooxood heshiiyaan garoonka Old Trafford kusoo degi doonaan. Bal markaana soo qaadana daawadaash qabada qodobku aadan kooxda Inter Milan waxaa la sheegay maanta Jimcaha Inter Milan maamulkooda waxaa u ballansan wakiilka Hector Bellerin si ay mas-uulka meel iskula dhigaan qaabka Bellerin uu ku imaanayo garoonka San Siro. Waxaan wada ognahay ciyaarankan Isbaanishka inuu toos u caddeeyay ka tagistiisa ama rabitaankiis ku aadan inuu ka tagay kooxdiisa Arsenal, laakiin culayska jira waxay tahay Gunners waxay ku doonayaan Bellerin qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro halka Inter ay ku doonayaan qaab ama inay ku qaataan. Balse marka aad maanta waxaan sugi doonaa wakiilka Bellerin Inter Milan markay wada kulmaan waxyaaba ay ku heshiiyaan kadib waxay noqon doontaa markaas Inter Milan toos inay ula xajin doonaan kooxda Arsenal haddii amaahka ay qaadanayaan gadaalka bixinayaan 20 milyan oo euro iyo haddii Inter qasab ay ku noqon doonto lacagaha tooska inay bixiyaan oo 20 milyan euro gaaraya. Sidoo kale Inter intaas kuma gaabsan doon daawadayaasha qiimaha badan, waxay kala qalqaale xoogan ugu jiraan qaadashada ciyaarahanka Uruguay qadka dhex kaga ciyaara kooxda Cagliari ee lagu magacaabay Hernandez. Inter Milan waxay sameeyeen dabcan kooxda Cagliari waxay ku wareejiyeen ciyaarahankooda lagu magacaabay Alberti. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin Raja Nyongolan inay toos u siiyaan, taas marka waxay fududeyn doontaa kooxda Nerazzurri inay ku guuleystaan soo qaadashada ninka lagu magacaabay Hernandez kaasoo kooxdiisa ku qiimeeyay 20 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro. Marka la gasay Del Sportivo iyo Corriere del Sportivo waxay daabacayaan Inter labadan ciyaartoy haddii ay gacanta ku dhigaan gabi ahaanba suuq way ka bixi doonaan. Waa Bellerin oo garab kamid ka ciyaaro si uu u galo booska u baney Ashraf Hakimi iyo Nandes oo qadka dhex xoojin doona. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah daawadayaasha kamid badan kooxda Juventus ayadan waxaa la sheegay haatan wadaxaajoodkii labaad ayaa maanta Jimcaha si toos ula fureen kooxda Sassuolo waxayna ka doonayaan Talyaaniga 33 jirkee qadka dhex ka ciyaaro. Juve hore waxaa loogu digay dalab gaaraya 30 milyan oo euro, markaan waxay diyaar u yihiin Juventus inay albaabka garaacaan oo ay baxshaan 40 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda Sassuolo haddii taasi laga diido. Qorshaha labaad Juve dabcan u diyaarsan wuxuu yahay sida haatan Tutti Sportivo daabacayso 35 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Sassuolo. Sidoo kale lagu daran ciyaaranka lagu magacaabay Dragusson kaasoo dabcan daafaca ka ciyaara Romaniyana mustaqbal fiican leh. Si kastaba ha ahaatee Sassuolo waxaa la gorgortan badan ma sii geli karto sababta Manuel Locatelli wuxuu diiday dalab heer sare oo dabcan kooxda kasoo gaara dhanka Arsenal asigoo sheegay kaliya inuu doonayo kooxda Juventus inuu ku biiro. Marka kooxda Sassuolo waxaa qasab ku ah wadaxaajoodka inay fududeeyaan sidoo kale tan Juventus ka iibiyaan Locatelli maadaama ciyaarankan uu doortay Juventus. Sidoo kale tan aaminsan Juve haddii uu ku biiro boos joogta inuu ka heli doono. Daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qeyb ka ah maxaa kasoo kordhay xaaladda Paul Pogba. Haatan shabakada caanka lagu magacaabay France Football Express waxay daabacayaan Pogba wakiilkiisa Monreal heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Pogba wuxuu saxiixayaa 5 sano contract ah, sidoo kale tan toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa in ka badan 350,000 oo bond. Hadda Pogba Manchester United wuxuu ka qaataa 290,000 oo bond, wuxuu diiday qandaraas kordhin, laakiin waxaa la yaabaa daawadayaasha qabada lacagta Paris ka aqbalay Pogba iyo lacagta Manchester United haatan u bandhigeen qandaraaska cusub waa isku mid, sababtu waxay horey kula wadaagnay kooxda Man United inay u bandhigeen Pogba 350,000 oo bond toddobaad kasta inuu qaato. Sidoo kale tan dabcan qalinku ku duugo 4 sano contract ah. Hadda waxaa la leeyahay marka Pogba lacagii uu ka diiday kooxda Manchester United wuxuu ka aqbalay Paris Saint-Germain, taasoo loo fahansanyay marka in garoonka Old Trafford uu dhibsaday ciyaarankan. Sidoo kale tan haatan uu doonayo isbeddel cusub inuu sameeyo si ugu biiro kooxda Paris Saint-Germain. Tani haddii ay dhacdo waxaa la leeyahay maalmahan ugu soo fulay Man United waxaa qasab ku ah inay aqbalaan dalabka 10 milyan oo bond oo dhanka Paris Saint-Germain kaga imaanaya sababtoo ah Faransiiska ma sii ceshan karaa United xagaaga dambe si bilaash kaga tagaya. Pogba Manchester United wuxuu kusoo laabtay June 2016 waxayna markaas 100 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Juventus, balse ogaada xagaagii 2012 ka horeysa markaas oo dabcan asagoo wiilyar ah uu ka tagay akademiga Manchester wuxuuna ku biiray kooxda Juve 4 sano markay barbaariyeen kadib ayaa lacagtan waalida kusoo ceshteen kooxda Manchester United. Haddana wuxuu kaga tagaa daawadayaasha badan 10 milyan oo bond ciyaarahankana qandaraas kordhin wuu diiday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale officialka aan soo qaadan karno waxaa qeyb ka ah ninkii ay hoominsa mustaqbalkiisa ciyaarada wuxuu u hor kooxda Spurs kadib markii contract cusub oo seexay Koreyaankan wuxuu ku faraxsanyahay sii joogitaanka waqooyiga London.
wuxuuna qandaraaskiisa gaarsiiyey ilaa juun 2025 waana tilaabo adag u qaaday agaasimaha kooxda Spurs Fabio Bratia oo ku guuleystay Homs inuu celiyo. Waxay ka dhigantay markii Spurs haddii ay luminayaan Harry Kane waxay ceshanayaan saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Homs kaasoo doortay inuu sii joogo kooxda Spurs. Daawadayaasha kuma badan ciyaarankan wuxuu ku soo biiray kooxda Spurs Agoosto 2015 markaasoo kasoo qaatay kooxda Bayer Leverkusen. Haduu Alle idmo qandaraaskiisa markuu dhammaysto Juun 2025 waxay u noqon doontaa 10 sano inuu joogi doono dhankaasi dabcan waqooyiga London. Daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale ayaan ka tegin ninkii Karim Benzema asigana waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus sida haatan shaaca laga qaado waa positive. Waxay ka dhigantay ciyaarankan Francisca maalmo ka hor kusoo laabtay Real Madrid sidoo kaletana tababarka bilaabay in haatan corona uu ku dhacay, sidaa darteed ciyaarankan karantiin lagu geli doonaa muddo 10 maalmo markay ugu yartay dabcan kadib ayaa la ogaan doonaa xaaladiisa caafimaad. Marka nasiib darro Benzema Madrid uu kusoo laabtay asigii saaxiibkiis Faran wuxuu noqday negative tababarku bilaabay, laakiin ninkii ah Benzema markii la baaray fasaxii kadib uu kasoo laabtay hadda corona lagaalo. Waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah. Ugu dambeyntii daawadayaashkan badan soo qaadana qodobku aadan kooxda Arsenal waxaa la sheegay marka inay kusoo bineen loolanka lagu jira Marlon Pjanic bosniyankan 30 jirka daawadayaashka badan kooxda Barcelona uu isaga tagay asigii dabcan ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti waxay aqbaleen kooxda inay isaga tagaan oo ay naadi raadsadaan. Haatan shabakada caanka Sporti Mundo Deportivo waxay daabacayaan Arsenal ayaa noqotay kooxdii ugu dambeysay oo weydiistay Barcelona in amaah lagu siiyo Marlon Pjanic, balse culayska jira waxay tahay ciyaarankan wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda Juventus. Laakiin Barcelona waxa le waxay daneyn doontaa hadba kooxdii bixinayso in ka badan 50% mushaaraadka Pjanic ka qaato, maadaama sanadkii 10 milyan oo euro ay ka badan ka qaato Pjanic. Kooxda Barcelona waxay dabcan naadigan Spanish kasoo dhaweyn doontaa naadi kasto oo dabcan bixinaya mushaaraad ka bilaabanaya 6 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Arsenal iyo Juventus marka la fiiriyo, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay shuruudaha dabcan Barcelona inay kasoo baxaan. Waxaan sugi doonaa wax walba kasoo kordho arrinka ku aadan ninka lagu magacaabo Marlon Pjanic. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta ugu dambeeyeen, gaar ahaan kuwa suuqa Yurubka taagan. Intaasaan kusoo idlinana, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.